waa kamid haweenka ku ganacsada siribada hodan xara awr ee magaalada Hargeysa ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dhawaan loo doortay Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi bana ay hooyooyinkan ka ganacsada khudaarta iyo hilibka ee siribada hodan ay ka codsadeen madaxweynaha in loo dhiso siribad ay dawladdu leedahay maadaama ay tani tahay bay yiraahdeen siribad dad gaar ah leeyihiin iyagoo arrimaha si faahfaahinayna waxa ay yiraahdeen waxa weyn ilmuhu markuu saddex habeen jiraa laa tahay habeen jiraa waa ilmo yar weyn caruur ah horta maanta laga bilaabo ilmo yar caruur ah mooto naga xagayag madaxweyne aad baan kugu salaamayaa balse waxaan ku farayaa saddex su'aalood baan saddex qodob baan ka doonaa marka koowaad de madaxweyne xarbaral baan la daaldacnay la daaldacnay horta nakeeday horta ka ayaga waanu ka maqnaysanaa in naga taga xarbaralka marka labaad 150 ilaa sheedaha hoostada bii waa 200,000 wadooyinku male meydka meel la mariyo madaxweyne ma laha saddexdaa qodob baanu kaa doonanaa aad iyo aadnaanu kugu hambalyeynanaa intii kuu codaysay intii kaa codsay madaxweyne u tahay waxaan tahniyad u dirayaa aad iyo aad u qiimo badan madaxweynaha iyaga cusub ee Muuse Biixi Cabdi waan tahniyeynayaa ilaahay xilkana ha u fududeeyo halka waxaan ka hambalyeynayaa dhammaan Soomaaliland oo dhan dhammaan waxaan ka hambalyeynayaa ciidanka qalabka sidaa naga daafacay cadowga ilaahay idankii halkaasaan ka hambalyeynayaa halkaa waxaan ka hambalyeynayaa dhammaan shicibka Soomaaliland ayaan halkaa ka soo hambalyeynayaa halkaa waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha iyagii hore ee Axmed Siiraanyo ayaan halkaa ka hambalyeynayaa sida wanaagsan u soo sharaxay saddexda xisbi qaran oo midna aan waxba ka hagran ayaa halkaa ka hambalyeynaya gaarida ku disha geedkeed haboo ilaahay idankii jannada kuugu duceeyay cimri baan kuugu duceeyay ilaahay idankii halkaa saddexda xisbi qaran ee isku talaasilayna waan ka hambalyeynaya halkaa waxaan ka hambalyeeyay culimadiinka iyo maxaan ku idhaahaa eena noo duceeyay ee nin walba sida fiican ee wanaagsan uu uga hadlay ayaan halkaa ka hambalyeynaya halkaa waxaan ka hambalyeynayaa Muuse Cabdi ayaa halkaa ka hambalyeynayaa halkaa ilaahay xilka uu ku duldhigay ilaahay ku fududeeyay adiga iyo madaxweynaha ku xigeenkaba halkaasaan kaaga hambalyeynayaa waxaanu salaamaynaa Muuse Cabdi Biixi Allah ku xa Muuse Biixi Cabdi Allah ku dhibeeray xilka aad qaaday waanu ku hambalyeynaa waanu ku ducaynaynaa annagana waxaanu ku leenahay waxaanu ku jiraa sariibad bareefana waxaanu doonaa sariibada bareefka inaan ku jirno oo hodan la yidhaahdo inaad sariibad noo samayso jamaa guti baanu nahay waxa weeyaan waanu ku ducaynaynaa hambalyo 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 Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku xigaha ilaahay xilkaa idinku ka idin wanaajiyo ha idin fududeeyo dalka iyo diinta iyo daacaddaba idinkuna ahaada insha allah bidnillaahi yadii hadmalyaan uleen maxamed xuseen jaamac telefishinka star magaalada hargeysa